maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooga ayaa ku dhawaaqay maanta oo 8/7 in la qaado olole nadaafadeed oo lagu sameynayo dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Waxaa Durbow Baaqaasi maanta ka jawaabay maamulka iyo howlwadeenada shirkadda Dahabshiil iyagoo howlaha nadaafadeed, qurxinta iyo hagaajinta dooxa weyn kala qayb qaatay maayarka magaalada Hargeysa. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ugu horreeyay maayarka magaalada, xildhibaano iyo sidoo kale madax ka tirsan shirkadda Dahabshiil. Sacad Muuse Cabdi oo ka mid ah madaxda Dahabshiil ayaa waxa uu ka warbixiyay ololaha nadaafadeed ee maanta maamulka iyo howlwadeenada shirkadda Dahabshiil ay ka sameeyeen dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Shirkad ahaan runtii sharaf ayay noo tahay maanta inaanu ajiibno baaqii maayarka Mayor Cabdikariin iyo ku-xigeenkiisa iyo guud ahaan golaha deegaanka ee cusub ee caasimadda Hargeysa. Waad ogtihiin shirkadda Dahabshiil mar walba kaalinta koowaad inay ka qaadato waxyaabaha arrimaha bulshada. Maanta waxaan isugu soo baxnay inaanu ka qayb qaadano ololaha nadaafadda caasimadda, gaar ahaan dooxa weyn ee Hargeysa. Maanta saad arkaysaan dhammaan qalabkii shirkadda, hadday tahay cagaf-cagaf, hadday tahay iskarogooyin, hadday tahay xooggii, waxaan odhan karnaa dhammaan resourceskii Dahabshiil lahayd saakow laga wada faa'iidaystay. Ujeeduduna waxa weeyaan waa danta guud ee wada leenahay inaan ka faa'iidaysano. Aad baan is maayarka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa uga mahad celiyay shirkadda Dahabshiil isxilqaanka ay maanta ku sameeyeen ololaha nadaafadeed dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Anigoo ku hadlaya magaca golaha deegaanka caasimadda Hargeysa iyo magaca shaqaalaweynaha dowladda hoose Hargeysa, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa shirkadda Dahabshiil sida wanaagsan ee wadaniyadda leh ee ay uga soo qayb qaadatay ololahan ee weliba ay agabkeedii iyo cagafcagafyadeedii iskarogooyinkeediina keensatay. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Hawshan waxay ahayd hawl la wada qabanayay shirkadaha nagala soo qayb galay, oo u mahadnaqaynaa dowladda hoosena insha allahu tacaala waa u soo mahadnaqi doontaa, waayo dad badan baanu u baaqnay markaa shirkadiina ajiibtay dadka reer Hargeysa maanta in dooxeeda loo nadiifiyo ka qayb qaatay waa uga mahadnaqaynaa. Aad iyo aad baan uga mahadnaqaynaa. Xildhibaan Cabdikariin Garas oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii maanta kormeerka ku yimid dooxa weyn ee magaalada Hargeysa oo shirkadda Dahabshiil maamulkeedii iyo howlwadeenadeeda ay ka sameynayeen olole nadaafadeed ayaa uga mahad celiyay sida wanaagsan ee waxqabadka leh ee shirkadda Dahabshiil ay maanta gacan kaga geysatay dib u dayactirka, nadaafinta iyo qurxinta dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Halkan waxaan ka arkayaa tiimkii Dahabshiil oo runtii si qiimo leh oo hufan oo maxaana daah furan u soo galay iyagoo qalabkoodii, gaadiidkoodii iyo shaqaalahoodii wata. Runtii sharaf weyn iyo maamuus baan uga haynaa. Shirkadaha dhiggeeda ah waxaan uga martinahay sidaa ay u soo galay kambaniyada waaweyni. Fuad Axmed Nuur oo ah maareeye ku-xigeenka guud ee shirkadda Dahabshiil ayaa dhankiisa waxa uu ka warbixiyay howlaha nadaafadda ay maanta ka sameysay shirkadda Dahabshiil dooxa weyn ee magaalada Hargeysa. Tan muxuu ahaa maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu ku baaqay maanta in laga qayb qaato ololaha nadaafadda caasimadda iyadoo si gaara loo nadiifinayo maanta dooxa Hargeysa. Haddana shirkadda Dahabshiil sidaan horeba caanka ugu ahayn, waxaan mar walba diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano arrimaha bulshada iyo wixii ummadda caafimaadkeeda iyo bilicdeeda iyo horumarkeeda wuxuu soo kordhinaya. Maanta halkan waxaa diyaar ku ah shaqaalaha shirkadda Dahabshiil oo ka qayb qaadanaya ololahaasi maayarka caasimadda Hargeysa ku baaqay. Sidoo kale halkan waxaa diyaar ku ah cagafyadii iyo gaadiishkadu ay ugu talagashay inay kaga qayb qaadato hawshaasi. Waxaanan mar walba ballan qaadaynaa inaanu ka qayb qaadan doono wax kasta horumar ah bulshada iyo deegaanada aanu ka hawlgalno. Runtii iyada oo maalin shaqo ay tahay oo maanta xafiisyadu furan yihiin oo shaqaalahana ay shaqo ku jireen, haddana waxaan u aragnay muhiim inaanu ka qayb qaadano arrintan ololaha nadaafadda ee maayarka cusub ku baaqay. Taasi aan u arag inay muhiim u tahay bulshada, hadday tahay bilicda magaalada iyo bulshada caafimaadkeedaba. Anagana maadaama bulshadu ay tahay bulshadeedii, waxaa laga maarmaanaya inaan mar walba ka qayb galno wixii wax u tarayaan noloshooda iyo